بسم الله الرحمن الرحيم ولا عليه قالك أسود وهذا كسود وهذا جنال كينا قروح دمر جنال قعمفرون كسود وهذا ولا عليه عصبات أيان إذين سود وينا يا أصحاب تورسي ذوك لي دماتين إي سود دواذا إن شاء الله هذا بما أنت قروح دمر محيدين ودا ولا عليه قالك أه قروح دمر ما تروحيدين ودا إن كهد لو وجيجا وجيجا إن كهد لو نوعيذو أكل بحو فينان كصوب بحو haaraha kasoo baxo waxyaalahaas oo idil inaan ka hadlo maanta toobigeena wuxuu diirada saaraya wajiga iyo finanka kasoo baxo noocyada wajiga ee dadka hadaba gabar yahay ama wiil yahay ogow nooca wajigaaga uu yahay ee dadka sidaan ognahay siduu muuqooda u kala duwan yahay ayuu jirkooda u kala duwan yahay sidaas si lamid ahna wajigooda ayuu kala duwan yahay marka hadaba dadka meeqa waji ayay u kala baxaan si guud waxaa jirta laba waji wajiga koobaad waxaa waaye waji oil face ama dad wajigooda saliid saliid leeyahay iyo waxaa jira dry face ama dad wajigooda qalalan yahay dadka labadaas mid un ayay u kala baxaan oo mid saddexaad ma jiro ama wajigaaga waa waji engegan ama wajigaaga waa waji qoyan oo saliid saliid leh hadaba wajiga engegan maxaa dhibo wajiga qoyan maxaa dhibo nabrahooda iyo waxaas ayaan ka hadli doonaa dhammaan insha allah maanta muuqaalkan ayaan ku soo koobi doonaa dhammaysa fiidiyoogan ilaa dhammaadka. Aan ku bilaabo marka hore wajiga engegan. Wajiga engegan dadka leh waxaa lagu gartaa mar walba qofka tusaale ahaan markuu qabeysto wajigiisa inuu dufduf yeeshto oo kale. Wajigaaga dufduf oo kale inay ka muuqato sidoo kale inaadan wajigaaga marnaba uu shifshif ama dhidid oo kale uusan dareemin wajigaaga sembari inuu ahaado ama waqti kasta inuu ahaado waji engegan haddaad dhaqdo in badanna aad ku dhaqdo saabuun ama wax lamid ahna wajigaaga dufduf uu yeeshto marka qofkaas waa qofka leh wajiga engegan ama dry face hadaba wajiga oil face ama wajiga saliid leh si lagu garan karaa qofka wajiga saliid leh simple waa lagu fahmi karaa waxa lagu fahmi karaa wajigiisa maanta idil uu shifshifaya tusaale ahaan hadda ayuu soo qabeystay hadduu soo qabeystay qofkan haddana daqiiqad kadib waxa arkaysaa wajigiisa oo shifayo yacni dhidid kaliya ma aha inuu qofka dhidid badan yahay ma aha asoo dhidid badneen uu wajiga kaliya ka shifayaa taas ayaa lagu fahmaa qofka wajiga saliid leh halka qofka wajiga engegan uu wajigiisa si kasta uu u engegan yahay xitaa waqti kulul hadii lagu jiro hadaba yaa u badan nabraha wajiga engegan iyo wajiga saliid leh keeba wanaagsan waxaa wanaagsan qof walba wajigu Allah subhanahu wa ta'ala siiyay ayaa wanaagsan oo qurux badan waji walba wuxuu leeyahay qaab loola dhaqmo iyo si loo raaco waxaa jira run ahaantii gabdho badan oo dhahayaan heblaayo nabra iga soo baxay maxaa isticmaasha waxaas waa iska marsanayaan walaalahayga qaaliga ah midaas waa khalad sababtoo ah gabadhan waxaa laga yaabaa wajigeeda inuu yahay waji saliid adin waxaa laga yaabaa wajigaaga waji engegan inuu yahay soo marka isma qaadan kartaanba dhibaatada ugu badan gabdhaha midaas ayaga imaataa inay dhahda gabar alla ani waxaana nabraha iga baabiyay okay anna waa isticmaalaya gabadha inuu wajigeeda ka sii daro sababtoo ah waxaa laga yaabaa isku waji inay ahaanba oo midna wajigeeda uu qalalan yahay midna wajigeeda uu saliid yahay hadaba qofka leh wajiga saliid leh misna nabraha leh maxaa laga rabaa inuu sameeyo wajigaaga marka ugu horeeyso waji saliid leh haduu yahay waa inaad ka ilaalisaa waxyaalaha kiimikaalka gebigoodaba waa inaad ilaalisaa kiimikaalka midda kale waxaa laga rabaa inaad ka ilaaliso waxyaalaha qofka inuu isticmaalay oo kale ama heblaayo waxaan isticmaasha isticmaal inaad sameysa lama rabo wajigaaga marba haduu yahay waji saliid leh wax kasta misaga tijaabin kartid iska ilaali wajigaaga waa waji sensitive dad badan oo waxaa jir wajigaaga xasaasiyad uu qabaasaan waay dadkas waa dadka wajigooda uu leeyahay oilka ayaga ugu badan inay xasaasiyad qaadaan xasaasiyaddaas waxaa u badan ay u keento waxaa waaye inay wajigooda wax u qaabili karaan iska marsadaan tusaale ahaan midda ugu yaabka badanaa waxay tahay gabar wajigeeda yahay waji saliid ayaa waxay marsanaysaa kareem loogu talagalay dadka wajiga engegan mamnuuc waaye badanaa kareemida waxaa loogu talagalay dadka wajigooda engegan yahay dadka wajiga qoyan kareem ma u baahnabo sababta oo ah wajigaaga kareem dabiici ayuu haystaa kareemka ayaaba kugu badanba marka walaalayga qaaliga ah marba haduu yahay wajigaaga waji oil ama waji saliid leh waxaa laga rabaa nadaafada inaa aada ugu dadaasho inaad ka ilaaliso wajigaaga inuu dhidido
inaad ka ilaaliso wajigaaga inuu wasakhoobo, wajigaada ku dadaal nadaafadiisa. Tusaale ahaan, sideen ugu dadaalaya maanta dhan maan qabaysanaya waa maya, subax alaala markaad soo kacdo waa inaad wajiga dhaqdaa. Aad ku dhaqdaa ee waxaa isticmaali jirtay tusaale ahaan saabuun. Saabuunaha carfaaya uma fiicna dadka wajiga saliidda leh. Waxaa u fiican saabuunta cad ee dharka lagu dhaqo, sidoo kale face wash oo kale oo liinta ka samaysan, ama face wash loogu talagalay nabraha waa inay isticmaalaan. Laakiin saabuunaha carfaaya way uga darayaan dadka wajiga saliidda leh, wajigana kuleh nabraha. Sidoo kale, subaxdii iyo habeenkii waa inaad wajigaaga dhaqdaa. Waa inaad ku dadaashaa meelo qabow badanaa qofkaas inuu joogo, ama wajigiisa mar walba inuu door bido meesha qabow inuu la joogo, uuna ku dadaalo nadaafadda wajigiisa. Aad inuu ugu dadaal ayaa loo baahan yahay. Qofka wajiga engegan asagana maxaa laga rabaa? Qofka wajiga engegan waxaa laga rabaa wajigiisa in badan inuusan dhaqin, sababta oo ah dufta ayaa ku yar wajigiisa. Adoo wajigaaga yahay waji daraay ama waji engegan, haddaa mar walba dhaqdo, wajigaaga dufta ayaa ka dhamaaneysa, kareemka ayaa ka dhamaanayo. Ugu dambeyn, wajigaaga wuxuu noqonayaa waji dufdufle, waji markasta cadcad ayuu noqonayaa. Marka wajigaaga hadduu marba engegan yahay, dhaqida badan ka ilaali, maalintii hal mar oo kale dhaq. Waxaa isticmaalaysa hadduu yahay face wash ama saabuun, ha iska badinin. Sidoo kale, dadka wajigooda engegan yahay waa dadka loogu talagalay wajigooda inay kareem mariyaan, sababtoo ah kareemkii dabiiciga ahaa ayaa ku yar wajigooda. Dadkaas waa dadka la rabo wajiga inay kareem marsadaan. Waxaa la rabaa qofka hal kareem oo wajigiisa u roon inuu soo fiirsado oo marsado. Dadkaas inay kareem marsadaan aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii kale, wajigooda dufduf ayuu noqonaa oo wajiga ayaa ka halaabaayo. Maxaa ku dhacaya qofka wajiga engegan hadduu muddo ama tusaale ahaan maalintii 3 mar ama 2 mar uu isticmaalo saabuun ama wajiga uu muddo dhaqo? Asoo ku dhaqa biyo hadduu ku dhaqo qofka dhib male, laakiin waxaa laga wadaa inuu ku dhaqo saabuun ama face wash. Qofka wajiga engegan hadduu in badan wajiga dhaqo uu dhaqo, waxa uu ka qaadayaa wajiga xasaasiyad ayuu ka qaadayaa. Sidoo kale, wajigiisa saa hore u sheego dufduf ayuu ka yeelanayaa. Marka walaashayda qaaliga, wajigaado ku qurux badan ha ka dhigin waji xasaasiyad leh. Dhanka kale, aan u gudagalo dadka wajiga saliidda leh. Dadka wajiga saliidda leh waa dadka ugu badan oo nabraha ka soo baxo. Nabrahaas waxaa keenayo saliidaas uu wajiga soo saarayo. Saliidaas wajiga soo saaraya waxaa ku kontrooli kartaa adigoo qaato kareemyo loogu talagalay. Kareemyo khaas, kareemka iskama qaadan kartid. Kareemyo waxaa jiraan oo saliidda kontroolo. Kareemyadaas hal kamid inaad fiirsato oo toos u qaadataa la rabaa, oo hal waqti aad marsato maalintii, tusaale ahaan habeenkii. Sidoo kale, wajigaaga in badan inaad dhaqdo, subax alaal iyo habeen kasta wajiga inaad dhaqdo. Wajigaaga inaad u doorbido meel qabow inuu ku noolaado, tusaale ahaan wadamo kuleyl haddaad joogto xataa waa caadi, laakiin kaliya nadaafadda wajiga ugu dadaal. Dadka saliidda leh midaas ayaan aad ugu boorinayaa wajigooda mar walba inay noqdaan waji nadaafad leh, waji nadiif leh. Taas ayuu ku yareyn karaa nabraha. Sidoo kale, hadduu wajigaaga nabra leeyahay, oil face oo kala tahay, sababtoo ah badanaa oil face ayuu nabraha ka soo baxaa. Dadka dry face nabar kama soo baxaan. Ha isticmaalin huruud, ha isticmaalin qasil, waxyaalahaas kuma fiicno. Waxyaalahaas wuxuu u fiican yahay dadka oil face. Dadka dry face ayuu u fiican yahay. Midda kale, isaan hore usoo sheegayba, ha iska isticmaalin wax ee gabar ku tiri anaa marsadaba ku fiicnaaday. Horta, ogow markii kobaad, ogow wajigaaga noocuu yahay. Qofkaas kale wuxuu marsadan uga wajigiisa nuucu yahay. Waxaad kale ogaataa wajigaaga waxyaalaha u roon. Markaa midaas ogaato, ayaad tusaale kuu noqon kartaa inaad qofkaas ku dayato. Laakiin adoo ogeyn wajigaaga wuxuu yahay, ha iska marsanin heblaayaa marsatay ee u marso. Marka walaalayga qaaliga, wajiyada dadka way kala duwan yihiin. Siduu dadka muuqooda u kala duwan yahay, ayuu wajigoodan u kala duwan yahay. Qof kastana wuxuu leeyahay waji gaara. Labana ayaan kusoo koobay, waana waji saliid ah iyo waji engegan. Wajiga engegan badanaa nabar kama soo baxo, laakiin asiga aad ayuu ugu dhow yahay qofkaas inuu gaboobo. Laakiin dadka wajiga saliidda leh nabro si kasta uga soo baxaan. Laakiin hal bishaara ayaan u wadaa, taasoo ah dadka wajiga engegan waa hor gaboobaan. Yacni dadka wajiga saliidda leh durba ma duqoobaan, halka dadka wajiga engegan ee cimri degdega durba wajigooda kasoo muuqato iyo duuduubka wajiga. Dadka wajiga saliidda leh iyagana waxaa aad ugu badan nabraha. Marka walaalahayga qaaliga, biyaha cad la badsado. Biyaha cad nabraha ayay daawo u yihiin, sidoo kalena miisaanka way dhimaan. Biyaha cad aad u badsada, iska ilaali waxyaalaha kiimikalka
haduu wajigaaga saliid yahay waa wajiga ugu badan ee nabraha ka soo baxaan. Ku dadaal nadaafadda wajigaaga. Insha Allah. Assalaamu alaykum.